madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa kulan kula qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka wasaaradda gaashaandhigga oo uu habeenkii xalay ahaa madaxweynuhu ku hoyday. Kulankani u dhexeeyey madaxweynaha iyo saraakiisha ciidamada ayaa badankooda ku wajahnaa ammaanka dalka iyo doorka ciidamada xoogga dalku ay ku leeyihiin. Dabayaaqadii sanadkii tegay ayuu madaxweynaha dalku waxa uu wasaaradda gaashaandhigga ka furtay xafiis uu ku shaqeeyo, kaas oo qayb ka ah dadaalada uu madaxweyne Farmaajo dib ugu dhisayo ciidanka qalabka, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka. Sadaam Cabdullaahi, SBS Muqdisho.